saddex askari ayaa hadda meyd ah lamana oga wax kale ee imaan doona xaaladuse haddu waa ay degan tahay marko maxaa ka dhacay wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa ee soo dhawaada saaxib bayaal warar iyo xogo kala duwan ayaa laga helayaa saddex askari oo siyaabo kala duwan isugu dishay degmada marka ee gobolka shabeellaha hoose xogihii ugu dambeeyey siday wax u dhaceen ayaan halkan idin kula wadaagi doonaay saaxibbayaal haddii uu muuqaalkan soo gara saibs wadaaga qaybta hoose ee faalladana aragtidienna ugu duceeya askartan sida xaqdarada ah isugu dishay gudaha degmadaasi marka ee gobolka shabeellaha hoose sida badankiin aad ka warqabtaan gudaha degmadaas maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka socday oo si habsameyn leh uga socday qaadashada kaarka is-diibaangelinta ee doorashooyinka soo aadan labada kun lix iyo labaatanka waxaa jirta in sideed iyo toban dadka ka yar aanan la diiwaangelineyn sida aan xogta ku helnay sidoo kalena kasoo xiganay dadka deegaanka laakiin mid ka mid ah dhallinyarada deegaankaas oo sideed iyo tobanka ka yar ayaa la xaqiijiyey in ay tageen amaba inuu tegay xaruntii diiwaangelinta ee xaafada horseed gaar ahaan buulajaan halka lagu magacaabo oo isla degmada marka ka tirsan waxaana uu dhammaan ballaamaha ammaanka iyagoo xakameynaya in halkaas qalalaase uu ka dhaco waxa ay sameeyeen oo ay garaaceen wiilkaasi dhallinyarada ahaa oo magaciisa ilaa iyo hadda aanan la ii sheegin laakiin waxa uu u dacwooday u aandacooday askar aanan sidaas uga fogeyn mmeesha shaqaaqada a ka dhacday waxaana uu tegey rag saaxiibadiisa ah oo halkaasi joogay waxaana ugu yaraan soo raacday afar askari oo iyagana la sheegay inay ka mid ahaayeen askartii ka goosatay ciidanka militariga soomaliya gaar ahaan kuwii furimaha dagaalka la geeyey ee dagaalada kala duwan la galay dagaalamayaasha al-shabaab waxa ay tageen xaruntii lagu garaacay wiilkan dhalinyarada ahaa ee diiwaangelinta halkaas ayayna ugu tageen askartii ammaanka ka shaqaynaysay waxaana ay smaandeen ma dhdhaafeenba waxa halkaasi ka bilaabatay rasaas waxaa halkaasi lagu toogtay askari nisa ka tirsanaa iyo sidoo kale raggii halkaasi tegey ee weliba afarta gaaraya oo iyagana hal uu ka dhintay kadib markii ay rasaas ku fureendhinacyadan waxaana la xaqiijiyey in labada qof meydadkood halkaasi laga qaaday laakiin markii ay arintaasi dhacday kadib nin isagana la sheegay in ay la joogeen afartan askari oo taliyaha la sheegay in uu ahaa halka lagu magacaabo waa cuneyna uu isagana gaari cabdibila ah oo ay lahayeen taliska afar iyo tobanka octoobar uu kasoo qaatay isla meel ka mid ah gudaha degmada marka isaga oo kusoo wajahan halka ay shaqaaqadu ka dhacdayna inta uusan soo gaarin gaarigii cabdibilaha ahaa ee uu la socday uu ka faniinay ama xitaa uu markaasi ka dhacay waxaana la tilmaamay in gaarigii cabdibilaha ahaa marka bareega loo qabtay ama uu istaagay gadaal dambe uu usoo shareecday laakiin madax uu ka fuulay ninkii dhulka yilay ee dhacay waxaana saddexdan marxuum lagu kala magacaabaa oo magacyada lagu soo kala gaabiyey ammiin karan iyo sidoo kale xasan waa saddexdooda waxaana la sheegayaa in meedadkooda la kala qaaday hase yeeshee xiisad ayaa ka dhalatay dilalka ay isku geysteen dhinacyadan iyo sidoo kale dilka ninkan oo isagana la sheegay inuu kamid ahaa mid ka mid ah taliyaasha xaafadda ee degmada marka ee gobolka shabeellaha hoose ma jiro wax dagaal ah oo dhacay iyadoo wararka qaar ee warbaahinada qaar i ay baahinayaan in halkaas uu dagaal ka socdo lakiin wax dagaal ah oo dhacay ama socdaa ma jiro marka laga reebo israsaaseyntaasi kooban oo xaruntii diiwaangelinta ee xaafadda horseed ee buulajaan ka dhacday kadibna ay halkaasi tageen ciidamada ammaanka ee degmada marka gaar ahaan kuwa nisa oo ay kala dhexgaleen ciidamadan meydadkiina halkaasi ay ka qaadeen ninka taliya unuga ahaa ma taliyaha xaafadeedka ahaana la sheegay in isagana meydkiisa halkaasi laga qaaday lagana aasayo amba laguna aasayo gudaha degmadasi marka ee gobolka shabeellaha hoose hadaba maxaa jiri kara ama maxaa jiri doona hadda waxaa la werinayaa in xal uu socdo oo ay odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale talikanise ay wadaan taasi oo lagu kala dhexgelayo yu, ciidan isku abaabulaya qayba ka mid ah isla degmada marka ee gobolka shabeellaha hoose kuwaas oo iyagana beel ahaan u xigsanaya askari la sheegay inuu nise ka tirsanaa sidoo kalena taliyaha nise soo watay ama soo qaatay meydkiisa sidoo kalena la filayo in halkaas lagu aaso wixuu kusoo korra saaxibayaal xaalada marka halkan ayaad kala socon doontaan idinka ayaana noqon doona dadka ugu horreeya ee xogahaas yeela